bara saabka gobolka gabiile abdiqani maxamuud jiide ayaa guul soo hoyay shacabka gobolka ku tilmaamay heshiiskii habeen hore ay xildhibaanada golaha deegaanka degmada gabiile ay ku soo afjareen khilaafkii muddada soo hareeyay golahaasi abdiqani maxamuud jiide gudoomiyaha gobolka gabiile oo hadalkani ka sheegay kulan uu maanta xafiiska maayirka kula qaatay xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxa uu sidoo kale golaha deegaanka ku booriyay in ay ka wada shaqeeyaan horumarka bulshada waxana uu isagoo arintaasi ka hadlaya uu yiri xildhibaanada golaha deegaanka degmada gabiile runtii marka koowaad waxaan idinku hambalyeynayaa oo ilaahay ka baryaa inuu mid waarta oo soomaalilanta kale iyo goliyaasha kale deegaankan ku tusaale qaataan ay noqoto heshiiskiinan iyo wada jirkan iyo midigan aad u midoobeen danta dadka reer gabiile iyo shaqada aad ummadda u haystaan iyo waajibaadka laydin soo doortay muddo seynu ogeyn ba kulley golahan waxaa idoolba ka dheeragsanayd in ay soo noqotay mumudo yar iyo hadal dhexdiinna ah waxaa wax qeyra caadiya ah oo cidna aanay filaynin oo ummaddana tusaale u noqon kara idinkana sumcad iyo sharaf idin ah inaad idinku oo aan cid kale idin barashar garaynayn culeyso kalena idinku imaanayn gabiilena aan ka bixin xaajadiin aada idinku dhammaystateen iyadoo aynu ogeyn xaajadaas inay waddooyin badan iyo meelo badan soo martay inaad aakhirkii idinku isu timaadeen idinku oo keligiina danihiina ka tashanaya aad heshiiska iyo wada shaqayntaa iyona ummadiina u shaqaysaan oo aad u tanaasusheen danihiina inaad u qabataan bulshadiina arintaas oo runtii mudan in lagu cibro qaato laydinkana daydo guusha waa la helaa laakiin cidna marka la helo cidna sida fuud bay kaga fikataayo gacanteeda kaga baxdaa cidna way haysaayo way xijisaa waxaa muhiim ah maanta way isu timaadeen laakiin guusha inaad sii xoojisaan sekriye nuux ibraahim telefishinka c b a gobolka gabiile